haatanna ciyaaraha kubadda kolayga ee dalkan Mareykanka. Ciyaaryahanka kooxda kubadda kolayga ee Lakers Kobe Bryant oo la rumaysan yahay inuu yahay mid ka mid ah ciyaartoyda ugu wanaagsan ee kubadda kolayga marka la isu geeyo kuwii hore iyo kuwa haatanba, ayaa waxa uu dhowaanta nigsanayay inuu ka saro maro xiddigii hore ee kubadda kolayga Michael Jordan oo kaalinta saddexaad kaga jiray taariikhda kala horeynta goolalinta ciyaaraha NBA-da. Kobe oo kooxdiisa Los Angeles Lakers iyo kooxda Minnesota Timberwolves ay xalay ku kulmeen garoonka Target Center ee magaalada Minneapolis ayaa waxa uu u baahnaa inuu dhaliyo oo keliya 9 dhibcood si uu kaalinta saddexaad ee goolalinta uga xirto Michael Jordan. Kobe waxa uu dhaafay Michael qaybtii labaad ee ciyaarta, waxaana la hakiyey ciyaarta si kubadda lagu ciyaarayay loo guddoonsiiyo Kobe. Dadweynihii daawanayay ciyaartuna ay u aqoonsadaan heerka uu ka galay taariikhda kala horeynta gooldhalinta ciyaaraha NBA-da ee dalkan Mareykanka, taasi oo caado u ah ciyaaraha NBA-da. Kobe Bryant ayaa haatan waxa uu iigsanayaa ciyaartoyda kale Karl Malone oo muddadii uu ciyaarayay dhaliyay 36,902 dhibcood, iyo Kareem Abdul Jabbar oo leh 38,387 dhibcood, ahna ninka haysta rikoorka gooldhalinta ee ciyaaraha NBA-da. Kobe wuxuu haatan marayaa 32,318 dhibcood, waana tiro sii socon doonta tan iyo inta uu ciyaaraha ka fariisanayo. Kobe Bryant iyo kooxdiisa LA Lakers waxay kulankii xalay kooxda Minnesota Timberwolves uga badiyeen 104 dhibcood. Kulankan taariikhiga waxaa goobjoog ka ahaa taageerayaal badan oo si gaara u taageera ciyaaryahankan oo markasta uu kubadda qabtaba magiciisa ku qaylinayay. Taageerayaashaasi garoonka camirna ayaa qaarkood waxay ahaayeen Soomaali oo weliba iyagu si gooni ah Kobe taageero ugu ahaa. waxaanan qaar ka mid ah ciyaarta kadib kula kulmay garoonka. Magaca marka hore? Abdulqadir. Abdulqadir, sidee u arkaysaa in Kobe Bryant uu markii ugu horeysay ka saramuro Michael Jordan? Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Ama Kobe fan ahay, soo asiga oo imaaday marka aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inuu Jordan dhaafay. Laakiin marka aad Kobe dib u fiirisay taariikhdiisa, ma islahayd way dhici doontaa maalin uu Kobe ka saramayo Michael Jordan? Ma isdhahayn, laakiin Kobe waa amazing player. Marka waana tusiya inuu dhaafay Jordan. Adiga magaca? Maxamed. Maxamed, ilaa goorma ayaad taageero u ahayd ciyaaryahan Kobe Bryant? Kobe sidoo u soo galay NBA-ga 1996 kala hadda. Walaal, waa nasiib aan kula hadlay inaan caawa live waan arko. Kobe waa laacib, tartiibkiisu u dhashtay 27 points, waana dhaafay Michael Jordan, waana ku faraxsan. Waa tahay dabcan taageerayaasha aan kula kulmay garoonka Kobe Bryant taageera waxaa ka mid ah gabar iyaduna garoonka joogta, bal magaceedaydaa ishis magaca? Fartuun Maxamed. Sharaf leh. Fartuun, iga warran adigana, sideed ciyaartan u arkaysaa? Caawa, ciyaartan caadi ma ahayn, ma laga hadli karinin. Kobe oo rekoorkii MJ dhaafay. Marka adigu, dad badan waxay yiraahdaan Kobe Michael uma dhowa, ma gaari karo, fikirkaas adigu haddaad ka hadasho? Horta waaba khalad ba laba bilayer ay kala yihiin in la isbarbar dhigo maba ahaba. Qof walba has his own flavorkiisa uu ku dheelo, different players ay kala yihiin. So wuuna baase maanta waa ku faraxsanahay, best player oo hadda NBA-ga saacadan isaga waaya, aan belief karaysanahay wuuna yahay. Laakiin hayridiska waxa uu sheegayaa Kobe meeshaan isagaa ruul gareeyo, timekiisu ku jiraa back off, fiirsada ku enjoy gareeya, best player waaye. Saaxiib, magacii waxa waaye Axmed Aadan. Aniga actually waxaan ka imaaday New York, ka imaaday reer Minnesota mihi. Meeshan actually waxaan u imaaday inaan maanta daawado Kobe Bryant. Nasiibkayga wuxuu ku soo adismaday habeen uu rekordkiisa jabinayay Michael Jordan. Marka aad baan ugu faraxsanahay ciyaarta caawa soo dhacday. Kobe, haddii aad qiimeyso, maxaad ku tilmaami lahayd waa ciyaaryahan noocee ah isaga iyo Michael siyaa fiican? Michael Jordan iyo Kobe Bryant laba ciyaartoy oo isku soo ciyaara waaye, laakiin two different players waaye. Laakiin generationkayga aniga waxaan dhihi karaa lacabka qof ugu lacabsan aan daawado wuxuu ahaa Kobe Bryant. dhegeystayaal, barnaamijkii Faaqidaadda Ciyaaraha toddobaadkanna waa naga intaa dan iyo kulan dambe. Waa Mascad Weydiile, sidaa iyo nabadgelyo. mahadsaned Mascad. Haatanna codka fanaanka Faarax Sidow Faarax iyo heesta Door Bilaabeed ku soo dhawaada. ana jila jila ana jila jila dabi wedede ana jila bilami